مناسبتنا حركة كل كلا ورقيين قدامي ياش عصبة محكمة ده قبل كتقدر يتجمع برع يا قدامي ياش هراء يا وحكة سوقيب قلي بعد كرسول كقبل كتقدر معمول كقبل ك كتجمع برع زراكيش إذا ماذا كلا دوان يا مرت شرف كلا وقارن وحالك أسيك على قدامي هراء محكمة ده قبل كتقدر موسى محمود جمع يا قدامي هراء محكمة ده تجمع برع عبد الله محمد عبدي وعينك وربيع وحيابها وقب صمي degmada burco aan wareejinayo 27kii August 2015 ayaan iga leey magacaabay tan iyo maalinkan imi ila maalinka maanta kamada degmada burco wax dhib ah soo yeedhay ama ka timi may jirin maxkamada degmada burco een markii aan anigu imi waxay lahayd saddex xafiis ayay lahayd iyo afar qasoore kaliyo ayaa shuna tobanay ahay maanta een shaqaal ee maxkamadda degmada burco waxay leedahay shan xafiis oo qalabaysan oo xafiis kasta qalabkiisa iyo computerkiisa u yaalo oo lagu shaqeynayo sagaal garsoore ka shaqeeyaan waxaan doonayaa inaan mahadceliyo cid kasto aanu xiriir wada shaqeyneed lahayn maan bogan karayn hawlo dantayda ah iyo falaxsi waxaanu ku foognayn inaan bulshada gobolka iyo degmada ama socotada bulshada ah ee xeer ku jireeyay iyadaba in loo garnaqo inaanu uun iskuna hayno kala haynana dadkaa uun inaanu kala celinno oo u garnaqno mashaariic kale oo horumarineed kumaanaan maqnay laakiin dadka nafahooda iyo nabadgelyadooda iyo inay gar kala helaan ayuun baanu ku foognay waan dhiirigelinayaa gaar ahaan garsoorka waxaan idinkaga tegayaa oo dardaarana inaad cadaalad ogaataan labada gudoomiye ee la wareegaya maxkamadaha gobolka iyo degmada Burco Xasan Cabdiraxmaan Faarax iyo Cabdullaahi Axmed Ibraahim oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa codsaday in lagula shaqeeyo xilalkan cusub ee loo magacaabay waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada oo maanta halkan xilka igu wareejinaya waxaan rajaynayaa dhammaan mujtamaca uu la soo shaqeynayay inaan si wanaagsan anagu la sii shaqeeyo waxaan rajaynayaa halka uu soo gaarsiiyay inaan anaga ka sii anba qaado waxaan leeyahay muuse wixii aad ka qabatay gobolka ee ahaa adeega garsoorka iyo cadaaladda ilaahay ha kaa abaalmariyo anaguna aniga gudoomiye ahaan iyo garsoorayaasha kale ee hore u sii joogay maxkamadda gobolka iyo garsoorayaasha kale ee imika lagu soo kordhiyeyba halkaas ayaanu ka sii wadaynaa adeegii garsoorka annagoo ku shaqaynayna sharciga cadaalad dadaal iyo waliba dardargelinna insha allahu samaynayna dadweynaha waxaan leeyahay annagu waxaanu idinku shaqaynaynaa sharci cadaalad iyo dadaal iyo daacadnimo idinkana waxaanu idin leenahay wax cadaalad darro ku jirto ha noola imanina gudoomiyaha maxkamadaha racfaanka gobolada Togdheer iyo daad mareed xeerlaaliyaha gobolka Togdheer maayarka degmada Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay gudoomiyaha hore ee maxkamadahaasi iyagoo soo dhaweeyay gudoomiyeyaasha cusub ee maxkamadaha gobolka Togdheer iyo degmada Burco aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa si gaar ah labadii gudoomiye hore waanu wada shaqaynaynay waanu mahadnaqanaa labada gudoomiye cusub waanu wada shaqaynaynay waanu ducaynaynaa in Ilaahay igana xaq waafajiyo dhammaantayna waxaan leeyahay Ilaahay garsoor baan nahay xaq ahna waafajiyo nimanka la shaqaynaynay hore waxay ahayd niman aad iyo aad u shaqo wanaagsan oo waan ku ammaanayaa intii anigu aan la joogay sidii u shaqaynayay waan ku ammaanay labada nin ee bedelayna waan la shaqaynayay oo labadaba de waa laba nin oo garsoorka ahaa oo meel kale kaba iman iyana waa niman shiraban oo aanu ku naqaanay cadaalad qolada xilka qabatay waxa weeyaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo cusub ee loo magacaabay maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka waxaan u leenahay ku soo dhawaada waana idinku ducaynaynaa xilka in Ilaahay idin fududeeyo subxaanahu wa tacaala annagu asluub ahaan kuwii hore ee gudoomiyaasha ahaa joogay sidii aynu u wada shaqayn jiray ayuun baanu ku wadambana u wada shaqayn doonaa insha allah Ilaahay ha u shahaydo la garab galo ilaahay cadaaladda haydu ku sugo ilaahay dadka u haysaan garsoorka u haysaan ka xaq qale inaa siisa ilaahay haydu tuso waxaanu joognaa munaasabada aynu 4 gudoomiye xilka u kala wareejinayno Cabdullaahi iyo Muuse oo labadii gudoomiye hore ee maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada iyo Cabdullaahi iyo Xasan oo labada gudoomiye cusuba waxaan u mahadcelinaynaa
labadii gudoomiye hore ee maxkamadda degmada iyo gobolka sida fiican ay uga shaqeyn jireen garsoorka oo labadaba si fiican u garanayno waxaan sii sagootaynaa muuse oo gobolka sanaag la geynayo runtii markhaanti baan ka nahay labada gudoomiye ee hore inay shaqo wanaagsan bulshada ay u soo qabteen gobolka togdheer iyo degmadaba labada gudoomiye cusubna waxaan u rajaynayaa insha allahu tacaala inay sidaa si ka wanaagsan ay meeshii shaqadii uga sii wadaan cadaaladna ay ogaadaan haddaana guddiga nabadgelyada dee wada shaqayn buuxda taasina waxay ina faraysaa waajibaadka dastuuriga ah axmed maxamuud ibraahim boqorre wararka telefishinka c b a burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.